جرينا بدون دقنا هورنكا حقيرين نمين بوريو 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 حباس برن كنتي شركان وحوها شر أهمية دي سوي أدوة انتهي وكحرا نلشينا شركة صدحات إلى لنتا دقانكا بنتلان وشر أباهن مننانتا ولي هاي لنسيو سبدل كقود عاي عملادو وحا أي خطر وينكو هايسا دمان أدونك أودن غارهان ودمادة تبرتا ير اي اوود اولهين ان اي كهر تغان دباتوين كاس اوغا ايمانا يا اسبدلك انتي سبدان آدنه كاني الهي سبحانه وتعالى كون كان سبو خلقي كليل اي قبو دبايل ايو اي اسبدل والبا او سميي انتي آدنه وسن تلح تغين وحي اهايين وحيا وحددن أو لجران كرو مرق قارق الدباتوين كي ماذا لكن إسبدل كي كل عاي الدون خاصة خلايل كي كل عاي خلاف كا أما أتموسفير كا الدون كا أو إسبابين كرب وحيابها بدن الجسدي دينيو أما كي ماذا مرشدو أما كي ماذا بابور أما كي ماذا وحيابها كلو السمي وحو كان إسبدل meela qaboobaan jiro kullaado meela kullaan jiro qaboobaado daada duufaano badi oo karta waxyaabahaas waxa loo aaneynayaa inay sabab yihiin bin aadamku xalkooduna waxa weeye bin aadamku garta sidoo u maareyn laha dabcan waxyaabahaas baahi waa keentay horumarka iyo isbeddelka bin aadamku ku talaabsanayo baahiyihiisa saldhigo ah laakiin waxaan u baahanahay in aan la nimaano ee maareyn aan uga had uga gudubno dibaato inay dhacdo iyo diyaar garow haday dibaato timaado iyo adkaysi dibaatooyinka soo noqnoqonaya jira intaba waxay ka mid tahay waxyaabaha la rabo in si midaysan looga wada shaqeeyo dabcan halka waxa ku soo dhaca qof waxa la yiri meel buqta ama hay ama haabay baa la yiri markii hadda dagaan laga hadlo waxa la soo xasuustaa dhulka iyo dhir la jaraayo keliya laakiin ogaada deegaanka ugu badan oo baaba ku socda dalkeena waa dhinaca badda waxaa ku socda xaalufin noolihii ku jiray waxaa ku socda sun lagu guraayo waxaa ku socda waxyaabo badan oo khatartiisa khayraadka soomaaliya oo puntland leedahay midka bariga ah waxaa ka badan kan badda ay ku leedahay marka deegaanku ma aha laakiin nolosheenna ayaa waxay u badan tahay nolol miyi marka saasaa waxay keenaysaa in inta badan xoolaha iyo miyiga saameynta waxa ku leh ee aan xoog u helno Puntland iyo Soomaaliya gaar ahaan dhibaatada deegaanka ka imaanaysa kuma koobna keliya inay xoolihii iyo noloshii cuntadii ay saameyn ku leedahay khilaafaadka dhiigu ku daatay ee Puntland boqolkiiba 90 wuxuu ka yimaadaa waa khilaaf deegaanka yimaada waxa u dambeeyay kii hadda isku shuban aageeda ka dhacay wuxuu ka dhacayaa waa degaan iyo degaameyn la sameynayo iyo degaankii oo lagala sheeganayo dirirta dadka soomaalidu ama biyay ku dhici jirtay ama daaqsin bay ku dhacaysaa ama degaan loogu talagalay macno kale uu hadda aniga aanan garanayn baa degaanka sababa maxaa yeelay dadkan soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inta magaalooyinka degani way kooban tahay marxaladda magaalooyinka jira iyo dadka magaalooyinka degan waxaa kala badan magaalooyinka markaad magaalooyinka saa u martid tuulooyin wada guryo laga dhisay habeen madow intii lagu guuray oo haddana cidna deganay waxaa ku soo biiray buulal la yiri kaarar baa lagu qaataa oo meel walba laga sahagay haddana soo yara dhibaato kala keenay marka ummad aanan rabin inay noolaato ama aanan gacanta ka qabanayn qofka khaldan ama haddii la damco in la qabto ay isu bedelaysa gacanka hadal waxaa nasiib darro ah geed halka lagu soo bandhigay oo qiyaastii la yiri 200 oo sano wax ka badan buu jiray ama 300 oo sano
وجيت كان عن جالك اللي راه شغل لقوي نك والله قبتالي لكن جيت كسلك وين انتو جراي كل ايام بدون بقاط انتو قويناي ورلو مهين ميها انا مرخو دعيان ولا سو شيء مرخو هاي اداها امنيقا يو ما مرخو دقمدو مرخو دعي الا سو صور ولا نك والله قبت اذا نفترك هذا حبان دايلو نقول نقضو الا جيت كاس واهو با حتى هدي مشين اللي قليو وقول يرانتو دواد بو بانا انا الا جرو مرخو نيت هدي فاسي وعلى لا هذا نكوى الدرم نك انت جراي طبعا بن ادم كخوف عقل حن لقوا هاي مال شرعي واحد الله سبحانه ان دتك مفسدين تا اما دتك حن اوقفت ما دها انه نكاس محوها هاي وواحد دون قدان كدعا دت حن لكن شرعي واحد الله سبحانه انه دتك حن او كحد قد باية حررك اي قوانين تو مدد لغت انه قفت وحان سلاي هالك اسوحا ضعيفة هي اداها فلينت شرعي وباهن ما انت نالك جوغان طبعا داليش وحاكو الرئيس ان دتك لو دياريو اني شقاد ودا غرتان وحد وقتي ان دولته بنتلان وايدان وحي اد وي شقينيسي ان ديب لو توبر بوليسكي ان ديب لو توبر عيدمدي ان وحا لا ربا لا ربا لو شيغو ان محكمتها لا توبرو ان ودا شقينتا دولته اي اسدح غشو ان عيدمدا دولته ودا شقينيسان ciidamada hadda booliska la tababaray booskooda waxa ku jira ciidamada daraawishta ciidamada kale isku bedelaan ciidanka daraawishtu naftirkiisu waa ciidanka booliska u tababaran sida military ga naftirkiisa shuruucda la baro si uu hadii loo baahdo inuu booliska shaqeeyo shaqadii uu qaban karo waxyaabahaas oo dhan waxay tahay waxyaabaha runtii lagu guda jiro si shaqada aan hayno ay u qurux badnaato dabcan dirta la jarayo waxa ka daran oo hadda deegaanka uga daran dhulkan la xeeraystay oo la xirmaystay oo la yir beera laga dhigaya dhul waxa arkaysaa cidla oo banaan baadiyo ku yaalo beer baa laga sameeyay waxaan leeyahay dadku kullay meel ba balaayo uga talinaysaa in dib ay isugu noqdaa hadii dhulka magaalooyinka ku sii siqaaya ama magaalooyinka waaweyn banaankooda ah loo fahmo inuu dhulku badeeca yahay waxaas loo xirnaayo wax kale maaha dad badanoo waxaa la arkay ayaan dhul xirteen magaaladii gaartay boosaskii qiimo badan ku gatay saasaan u fahmaa yaani garoobii ha u darnaatee dad baa sida xoolihii dhulka raacas wax walba oo intaa dhulka wareegaayo dhul xirmaysanayo dhul qabsanayo kuwaas kuwa la rabo inuu sharciga qabto wayo caqli darada u baahan gacmaha in laga qabto runtii waxaan rabnaa in laysa soo gaaro shacabka iyo dowladduba dowladdu waxay u socotaa ama u dhisan tahay ama reer Puntland u dhisteen in ay noloshooda iyo deganaanshahooda ay wax ka qabato marka waxa weeye anigoo dhan baa dowladdii marka waxa la rabaa in aanan garab la isku siinin wixii shuruuca iyo xeerarka aan dhigano cidda ku xadgudubta wax ka qabadkeeda waxaan rajaynayaa in bisaylkaas uu yimaado oo maanta runtii waxaa halka fadhiya culimadii waxa fadhiya dhaqankii qayb ka mid a sida halka lagu sheegay dadka lagu casumay waxaa fadhiya golayaashii degmooyinka madaxdoodii waxaa fadhiya booliiskii waxaa fadhiya maxkamadihii law enforcementga dadka la oran jiray hay-adaha fulinta sharciga waxaa fadhiya aqoon-yahankii waxgaradka waxaa fadhiya xukuumaddii waxaa fadhiya baarlamaanka maanta ma loo kala maqna nolosha ugu muhiimsan waxa waa ilaalinta deegaanku waa halbowlaha nolosheenna waxaan u baahanahay inaan waqti badan gelino waxaan rajaynayaa inaysan dhicin in degaan la sameeyo aan laysla ogeyn baahi degaan way imaan kartaa ma inkirayno sabab kasta ha keento waxa ugu liita oo baahida degaan keenaysa haddii dad gaarkiis degaanada qaybtood laga sheegto oo degmada laga sheegto degaan waa abuuraya ma khasab waxaa u abuuraysaa lama dhihi karo haddii degmadii la yidhaahdo adigu ma lihid haddii la yidhaahdo Puntland waxaa ka dhacday magaalooyin u abuurmay meel baa la yidhi ceelka ma qodan kartaa qof la yidhi biyo ma cabbi kartid muxuu samaynayaa marka waxaa la rabaa khaladaadka dadka degaanada qaybtooda gelayaan hadhowna ay ka qaylinayaan oo eedda u bedelayaan ha ku xisaabtamaan eedda inay iyagu leeyihiin waxaa la rabaa dhulka ilaahay baa leh aadanuhuna ka dhexeeya dadka soomaaliyeed uu ka dhexeeya reer Puntland waa qoys
وأنا كبدني أنا هذا وحن مركان دبده يملاها تجندت وحن الركالة يدل بنا هنا يدقه إذن كنا وح أسول الله ينسان دقام بنان أو علاء مركل الله يها investment يدده هي ما المال قصده يلا وحو يدل كأن السود قال روا معايا يدل كهدي السود قال الله عمره أو أن متك أميو وطلق لنا كسود قال إنه مي يحولها كسو صارته أو كان ملاها بيرها بيرها كسو صار أو كان بضو كسو صار أو ملاها لما قال لي أما لو أحد إنه يكسر اسمه ورشدها ورشدها كسو صار وح أسود ده اللي ترمنانا يا نلشة وحا إسكابة يباهدة يوح سوصار كينا وحا دقنان شكو دعايا بلشدة حب دقن نقالات كودة سيئي نولوشو دو اي أماريا أرين تكو سابسان كرونتا دي بيه رونتي وا أرين إيا دمان تمرتا لشتو أي كجرتا قاسكا وان قرأيا إن أي تهي وحيابو أي سسورة قلحين وحان قلو إني شيئيا خاصة كرونتا دي بيه جانا عسطة دا حدا قعان تكو هايسا iyagana way suugiin anagana way ogeyeen bulshaduna way ogeyeen ogta maalgelinta u badan dawladda askan dawladduna shacabka ka mid tahay suuragal ma aha inay faa'iido aan suuragal ahayn ay ka doonaan oo ay ka qaadaan si arintaas marka looga buuxo dawlad badan bay qabaan oo ay leeyihiin costiga kharashka ugu badan si arimaha looga buuxo ee dawladdu waxay wada halka ugu horeeyay tijaabada oo laga sameyn doono hadii la helo magaalada Boosaaso waxaad ogtihiin waxaa lagu kordhin doonaa magaalada Boosaaso 7 megawatt oo koronto ah oo dawladda Imaaraadka ay ugu deeqday magaalada Boosaaso waxaa kale oo yimid 9 megawatt oo shirkad company ah waxa ogaatan Boosaaso dhan hadda waxa ku jiray 4 megawatt weey marka la isku dabdaro waxa shaqeeyay waxa ku soo kordhin doonaa ilaa 16 megawatt 16 megawatt marka soo kordho waxa iimaan doonta horta meel magaalada oo korontadu gaari doonin ma jirto hadii la hayo labo koronto suuragal u ah in wax soo saarka ay ka qayb qaadato oo warshado yar yar ay sameysan ba iimaan doonta yaani tabarta koowaad waxay u gogol xaari doonta in korontada Boosaaso oo lagu qiyaasayo hadii la rabo in si fiican looga shaqeeyo magaalada iyo wax soo saarkeeda ilaa 200 ilaa 300 oo megawatt bay u baahan tahay oo markii la dhaw warshadaha la aado markasta oo uu kor u kaco wax soo saarku waxa hoos u dhaca qiimaha sidaad ogtihiin waxyaabaha qiimaha kicinaya waxa ka mid ah wax soo saarka yar marka hadduu wax soo saarku yar yahay waxan inputka la gelinayo ama shidaalka ama shaqaalaha ayaa kobcaya marka waxay u baahan tahay si taa loo yareeyo in wax soo saarka la kordhiyo si qiimuhu hoos u dhaco waxa kale oo dawladdu gacanta ku haysaa in hay'adii dawladda ee korontada bixin jirtay ee hay'adaha private-ka ee hadda ka bixiya iyo kuwa private-ka imaanaya ee u sameeyso shirkad BBB oo dawladda iyo shacabku wada leeyihiin oo la regulate gareeyo oo maamulkeeda la xakameyn karo oo sicirkeeda tasciiradana dawladdu ay insha Allah ay goyn doonto si iyadoo fiirinaysa cidda hantida leh qiimaha ay suuragalka u tahay iyo muddada u baahan maalgelintiisa inuu ku soo ceshado waxaad arkaysaa maalgelin baa qof sameynaya wuxuu rabaa bish sanadka ugu horeeya 100% inuu ka helo wax adduunyada ka jira ma maalgelin kasta waxa la rabaa faa'iidada uu ka dabci karo inay u horeeyso 3-4 sano horeeysan inay 100% shan lix aysan ka badnaan marka dabana hoos uga dhacdo maxaa yeelay waa lifetime mashaariicda hadda shirkadaha biyaha ee dawladdu ay ku wareejisay maamulkooda magaalada Boosaaso waxay hadda maraysaa 20 sano 20-90 baa lagu wareejiyay tan garowga kama yara 20 sano tan gaalgacyo sidoo kale kama yara marka waana sii socdaana 30 sano soo socda 40 soo socda inay maamulaan baa la rabaa laakiin shuruuc iyo isla xisaabtan badan looma sameyn waxaan rajaynayaa in dawladdu arintaas ihtimaam siin doonto dib u eegi doonto sicirkana ay noqon doonto sicir kow la jaanqaadi kara waqtiga ilaalin doonana kharashkooda haddii uu si kale u badan yahay xataa lala xisaabtami doono si loo fariisiyo faa'iidada damaca halkaa ku jirta arrinta ku saabsan gaaska runtii marar horena waxaan ku dhawaaqnay inaan canshuurta ka dhaafi doono dabcan canshuur badan hadda ma saarna sidaan la socdo laakiin waxay u baahan tahay fulin habkii loo joojin lahaa laakiin waxaa iyadan u baahanahay damaanaad shirkadaha kuwa badan oo waxaan aragnaa dhaha waxa kan si dadka loogu baalkay ha laga joojiyo viiga yar laakiin markaan ka joojino iyagaa saaray marka kolley hadiiba dadka cid cunu lahayd
دولة دولها عنت إلا دو حبيب وقبني ساي مالها وحكد يدنا ومالها سرنسي لكن مرقا أسو جنسنا أو سعر كي قدا يعني أقنا هاي وأن أقنا هاي ماركتي كوستي قوضا وأن أديار قرون مرقا وماشي هذا لكن أنا دان فراح كقابنا يقولون أي maximization profit wax liiraad ay sameeyaan mar walba ay dawladdu dhahay ku soo riixaan dawladdiiba wixii maarayta taas iyadana insha Allah inay dhicin baan aad ugu shaqeyn doona runtii arinta deegaanka waa arin u baahan si wada jir loo qabto waxaan ku amaanayaa deegaanada qaybto dabcan wasaaradda sheegi doonta laakiin deegaanada waxaa jira aad uga qayb qaata in aanan dhuxusha la shidin geedaha la jarin geedaha qoyan انت اللي وهلايو وح بديل اه ضدك اللي مو اوران كرو حابها شدانين اللي ضدك نقول لي عنتي وبهاي سوا لكن وح ربا انا جيت كقلالا يسوي هيليكرا انو جيت خويا كوا جرايا كوا صويا كوا تارجت كوا هاي وح انا قالوا ربا انا ان وزارد دولد يدقمون وحد ايان اريا الصوره قالك اه ان حاب الله قشت وحاوي ضلك والك اللي قالنا guddiga degan walba u qaabilsan wuu garan karaa magaalo kasta inta ku filan waa la garan karaa waxaas waxaa la rabaa si qorsheysan in loo fuliyo kolley waxaan is leeyahay Puntland intii la mamnuucay in dhuxusha laga dhoofiyo oo mar hore hadda 2012 waa Soomaali laga mamnuucay baa la yiri laakiin waxaan filayaa Puntland in dibadda loo dhoofiyo waxa la mamnuucay 1998kii ama 2008kii goor hore oo weli waxaan filayaa inay Puntland ka horreysay I think 96 kibad xilliga SDF masuulka ka ahayd maamulka ayaa la joojiyay ma garan karo dhuxul halka laga jaro in deegaano kale in dhoof loo geeyo anta hadda wili aad ma garan karo laakiin kulli talay u baahan tahay in la ogaado laakiin waxaan rabnaa hadii la ogaado inta gudaha kaliya inuu consumption ka yahay waa la qiyaasi karaa sidee sanad walba intee laga yareyn karaa inay dhuxul shidato كل جالن جواجرا يا محايل دت كنا بقول كي تضاهت ميو كنوا ليها مي جنا وحنو ما نحن ال بي جي يلا ما جين كرو طبعا وعقلك مو مسامح هاي لكن أليست مقالوا يمكن كوب عيا إن لقى يرايو يو النظام كان حد أتر هذا نعصب طالك يو جال كان وجيني وحن قام مخحيها ووين إنا لو ذاكتا ويجا وحوي كونسبشن كوب هذا ولي ما هو هيلي بجيلا قذا كواس أوبه عن وبدك بلا مبه kuwaas in loo geeyo waa u baahnaan doonaa sababtoo ah consumption-ku ugu badan hadda dadka isticmaala iyaga waa iyo ciidamada anu hadda intaan meesha fadhiyo waa fiirinayay madaxtooyada ciidankoodan in loo rakib aan rajaynayay iyaga waa consumption badan bay isticmaalaan aadaan isugu dayay inaan ka bedelno oo gaas la qaato oo laakiin weli ma lagu guureysan waayo markaad aragtid waxaad ka naxaysaa intaan la isticmaalin sababtoo ah bilbil bay u keensanayaan dhulkii oo dhan waxaa qabsanayaa haawo meel karoorano halka la leeyahay marka talay u baahan tahay ninkii maqaayad furanaya waa inuu buqcad kale kireystaa oo xabada dhigto suusaas ma hadda magaalada waa very cost xabada xataa si loo manage gareeyo keena dad ka ganacsada oo banaanka ku haya oo qofka maalintii intuu u baahan yahay u keena haddii nin walba la yiraahdo gaari adiga degso intuu kaa dhamaanaya midka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay waxyaabaha management u baahan way halka waxa ku jira qashinka iyo waxyaabaha wastiga haddii kaas halka inaan ka sheego arimo warabeed qashin dad iska guru waa cilad jirta dabcan adduunkuna culays buu ku hayaa maamulka qashinka wastigu wax sahlan maaha oo la isdhex gelinayo qashinka waa la kala soocaa qaar waxaa jira hadhowti recycle noqon kara sida hadda laga sheekeeyey oo maxaa la yidhaahdaa ama quraaradaha ha noqdaan ama caagaga ha noqdaan ani ma garanayo sababta u diidi karta oo dabcan ganacsatada iyagaa rabaa inay calculate gareeyaan haddii la helayo kamiyo badan oo caagaga oo recycle noqon karta warshadaha recycle-ka in la keeno si ama loogu baahan maadada caaga laga sameeyo in mar walba dibadda laga soo iibsado haddii 120 kabar gareyso maxaa yeelay caagadu haddii la recycle gareeyo intii ahayd ma noqonayso kolley wax badan baa dhumaaya marka kolley iyadana waxay u baahan tahay jaamacadahan oo BSU ugu horreysa daraasado ku sameeyay jaamacadaha ruuxadooda waxaa la rabaa markii horta wadaadkiiba hadda sheego markii shir hay'ad isugu yeertay kaliya la isugu yimaado laba rabo waxaa loo baahan yahay shirar dooda cilmiya in la qabto oo ku saabsan waxyaabahan oo jaamacadaha ka dhaca oo jaamacaduhu ay abaabulaan maxaa yeelay
جامعادو محا كوبا حايبا هدي حلقة بريك تايم كا هل سشن لقليو يدو انا دروس تيدك باقن يدو افرت بودن كباقن اردادان وحيب اوتهاي اقون بي اوتهاي دي ريسيج لو ديرو اللي راد ريسيج كينا برستيج كسو سمايه او لقلب دو دو ايغان اقون كرورس بي اوتهاي ددوينها ويرانو داد كان هدا dadkan hadda dimaaqan hadda waxa lagu yiri hadaan la oran hay'ada in yeeso lacag la siinay miimaadana dadka lagu yiri haday taas runta waa wax kale laakiin dadkan hoteelada iska gabran hadda maal walba tiraadaan kaala halka waxba dood baa ka jirtay waxay la tahay ee doodaha ay banaanka ku hayaan inay jaamacadaha iyo hoolalka la yimaadaan aniga talin laha si aqoontu u korodho dhibaatooyinka haysatana aan si fiican u baarno marka aad baad u mahadsantihiin wasaaradda ee hay'adaha la shaqeeya oo runtii hay'adaha UN-ka iyo kuwa international-ka baa ee culumada oo runtii aan amaan gaar u hayo wax weyn ku bixisa waxyaabaha jirrooyinka bulshada u yimaado inta badan abaaraha markay dhacaan daadadku markay dhacaan gurmadka bay aad ugu fiican yihiin laakiin ka hortaga ma aqaan taas culumada ruuxadeeda geedaha joojiyay oo dhahay aad uma arko marka marka culimadu waxa la rabaa ka hortaga inay iyadana qayb ka qaataan oo baraarujinta dadka oo waxa lagu baraarujinayaa inay noqoto waxyaabaha iman kara ee dhibaatooyinkooda aqoonyahanka ruuxadiisa codkiisu aad uma muuqdo oo marka aad fiirisid meediyaha meediyihii wuxuu isku bedelay keliya siyaasad keliya looga sheekeeyay mujtamac dhan oo wada siyaasiya haddii xaalkiisu suur noqon doono ilaah baa garanaya marka an waxaan rajaynayaa inaan caqliga wax ku darno oo siyaasadda haba la isaga jira haddii la rabo laakiin la bedbedelo maaragtay flavorka oo marmar laga hadlo waxyaabaha aqoon oo marmar wax laga hadlo waxyaabaha aqoonta qeybaheeda kala duwan marka waa rajaynayaa in wacyigelintaas ay socon doonto aada baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen waxaan rajaynayaa labada beri uu inuu socdona in miro dhal wanaagsan uu ka soo bixi doono barnaamijkan sanadka sanadkiisa kale la taaban karo oo la qiimeyn karo waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.